dad liqofood ama todoba qofood ee dadkii kursiga lahaa ee reer banaani ayaa musharaxan ah musharaxeentaas aan hayna lan kale ha gala kor male malaagana odayaalka oo aragdeeda baaliyada ku turjumaayeen ha hadan inta fidhiyan uninan warsade kursi kasta akhyaartis wal gurde sadiida kursi kasta akhyaarali odayaalali duqaalali kan odayaalshay unu musharaxeentis li todoba deereen unu hayeen wal kale ilaahay abuuray han suru makor male kulankan maanta magaalada Baydhabo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka siyaasiinta waxgaradka beesha laysameed waxa uu ku saabsanaa waxa uu tabmarin iyo isbeddel oo malaaqa beeshaasi ku doonayo inuu ku sameeyo kursiga reer banaani ee hob ebir 47 waxaana qaybaha kulanka isugu yimid ay si weyn u dhaliileen qorshahaasi oo malaaqa beesha ku doonayo inuu ku beddelo kursigaasi madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya kuwa dowlad goboleedyada koonfur galbeed iyo gudiyada doorashooyinka dalka ayay u direen baaqyo ku aadan in kuraasta beesha laysan ay doonayaan inay ahaadaan sidii ay ahaayeen 20 sano ee la soo dhaafay hadaba waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka waxgaradka iyo siyaasiinta beesha oo arrimahaasi ka hadlaya aran oo ku saabsan doorashada oo uu ku hadlo ah in baarlamaanka federaalka Soomaali xubunti uu ku lahaa inay jamacad reer shabanaani una ana kuna jamacad reer shabanaani ayaa xubunti uu ku lana hob 47 yamay warshahayne ini gudoomiye malaaga baro malaaga bari urso us lafado ah inuu isu bedelo shakhsi usu wada dususii unuma daayane kursigaas inuu lana 20 sano laha mood inuu raar sheekh la iska bedelayeen hantii lan iyo odday ku nagadaasoon kursigaas saartay iska bedelo doon may kale un xogaalan ana Soomaali gudaha kuraas geek la geebiyo ah in injern sidii embagaati iyo la jabuuti laanka qaybsiday in qaybsiin walaalta laga qaybo ahaan in jarna la walba keelahay fiirsado shakhsiyaadka ha tirroogi kan koydoon lay ka tartamaayaan kursiga ki kan haayo ama ku bedelan bari orso ee jamacada ka bal kursi leeyin todoba baran hal kursi leeyta sadex orsan hal kursi leeyta jamacadan hal kursi leeyta sidii 20 sano una ka lahayn ya an lana fikrado maraaga la kooy duul yarna la qaban walona golna ma ah taasadii degna abashadaana ma injeediyo hayne dawladda koonfur galbeed iyo gudiga doorashada dawladda koonfur galbeed oo madaxweynaha weyn iyo gudoomiyaha baarlamaanka ee gudiga doorashada heer federaal ma heer state may kale injeediyo hayne dawladda federaalka oo rais wasaaraha weyn ee gudiga doorashada heer federaal iyo noo gudiga xalinta khilaafaadka iyo anti arantaas buuxsayta iyo beesha caalamka may kale dheejiyo hayne odayaasha dhaqanka oo digali marafla amba odayaasha dhaqanka oo koonfur galbeed inay cadaalad doradaas malaagmadu ka kahay malaagana malaaganu unu doorani laakiin may ku maadeen inuu xogaalan hayn may ku maadeen inuu saarday dadkii inshaal heli fado marka lankeed wala fadaas jeebka wala ku siye maay wal dadley magaatamaayan may kale argo hayne dad walaale oo la jeh wareeri waan in malaaga jeh wareeri uu ogna dadkii dadan iska dhawnaan iska jeelna kursigaas oo hanis sawiraayaan kursigaasna farasi managado dadkii la haya roog marka bidilalahi alkariim maylay buha una ta duuga tan daran ata kuraasti una lahayni beel reer jimcada lahaydi ya in gudde ab may haynay una walaalay taleed is dhuran daba daran mudda ta mad qiyaasan libilo iyo tobilo da wal xanganan in sheegi siin weedani malaagiya oo beel guud doonaanseeni maynin idaa in kuraastiyeede de beel beelo kumid oo beel liisamid kumid ay isku ingliseed arintiyada ay tahay dad lana malaagi arintiyada ay isku hadli untiyada ay tiraa lagaan ma hatan ka lagaan muddo karan ta lagaan managadaas maamul goboleedka koonfur galbeed iyo federaalka bool in sheegana arintiyada ay inuu raal lagaan hayn walaal dibshay ma fadaana tolki dibshay ma fadaana jin haanga antiyamati walan dhowrani dad walaajay lan kal gaado korim ihiin ilaahay idin sheeyo ilaahay naftinay kasim id walaan hadda digmaanyay biyahayna ma taa kuraasi una lahayni ya 47 hayti ya lan kooy in kooy sheena hanga dhiga sambo dhigdan ko rumaa was lan kooy wedo tiyada ay tiyadi digna beela sirar sheekh ana wali jeek imo do kalb dadka in sheegahayna ama tolko ma aanke oo fayl oo walaalka iskeen in sheegahayna in malaagi walaay hadda korri sheegaya malaag muqtar in korono malka leeti li sheegaya
kursiga hob eber 47 ay leeyihiin beesha laysaan gaar ahaan reer banaani ayaa xilligan u sharaxan in ka badan 6 musharax oo reer banaani ah.